khudbadeena waxa ka hadlaysay nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa ta'aala inagu galadaystuuna siiyay. Waxaanu soo qaadanay hal xadiis oo nabiga ka sugan sallallahu alayhi wa sallam, waa xadiis xasan ah sida uu sheegay markaa sheekhu Albani wa Shu'ayb Arnaud wa ghayri min al-ulamaa, waxay leeyihiin waa xadiisun xasanun bimajmuuci shawaahidihi wa turuqihi. Xadiiska wuxuu leeyahay nabigu sallallahu alayhi wa sallama, man asbaxa minkum aamina fii sirbi, qofka kuwaa beriistay isagoo aamina. Sirbiga waxaa lagu fasiray reerkiisii iyo ahalkiisii caruurtiisii kuwaa beriistay isagoo aamina. Waxaa lagu fasiray gurigiisa isagoo ku aamina. Waxaa lagu fasiray dariiqa iyo jidku marayo isagoo aamin u yahay saddexdaaba. Marka waynu ismaacinaynaa qofka aamin ku ah gurigiisa, dadkiisii iyo magaaladiisii reerkiisii caruurtiisii ahalkiisii dhex jooga aamina, waddaduu maraya iyo suuquu marayana aamin ku ah, kaasuu nebigu sheegay wax ka maqani ma jiro. Mucaafan fii jasadi, jidhkiisu caafimaad qabo, oon xanuun ku mudnayn ama ku taagnayn. Cindahu quutu yowmi, maalinta iyo habeenka wuxuu cuni lahaana haystaa. Fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha, adduunkii inta lasoo duuduubay baa loo dhibay, buuhi nebigu sallallahu alayhi wasallam. Waa ninka u aamina, ku aamina dadkiisii caafimaad qaba, maalintaa wuxuu cunana haystaa, wax alla wax adduun ka maqani ma jiray, buuhi nebigu sallallahu alayhi wasallam. Adduunkii baa inta lasoo duuduubay xadaafiir, waa inta dhinacyada lasoo qabtay baa lagu dhibay isagoo urursan, ayaa lagu yidhi adduunka waa kaasa qabso. waxaa weeye markaa nebigu sallallahu alayhi wasallam wuxuu ku bilaabay ammaanka, man asbaxa minkum aamina fii sirbi, qofka kuwaa beristay isagoo ammaan ku nool reerkiisi iyo gurigiisi iyo caruurtiisi iyo dadkiisii dhex jooga, ammaanna ku jooga, ammaan ku horreysiyey. Waayo nolosha waxa ugu qiimaha badani waa ammaan. Marka ammaan la helo, nolosha intii kale waa la dhisi karaa, waad shaqo tegi kartaa, arsaaq baad raadsan kartaa, nolol maalmeedkaad soo saari kartaa, waxbaad beeran kartaa, meeshaad doontaad mari kartaa. Ammaanka marka la helo ayaa nolosha intii kale ay imanaysaa, ayaa dhismaysa. Laakiin haddii ammaan aanu jirin, wax kale ma jiro. Ammaan hadduu qofku waayo, naftiisa in la dilo uga baqanaya, in la gaado la dilo ka baqanaya, in geeri degdegay ku timaaduu ka baqanaya, in ehelkiisa iyo dadkiisa la faraxmayuu ka baqanaya, in xoolihiisa la xoogu ka baqanaya, in gurigiisa la dumiyo la baabiyuu ka baqanaya. Ammaan ma haya markaa, waa warwar, iyo mar walba laa gacantu laabta ku hayaa, talo goormaa diman ama goormaa lagu soo gala ama goormaa xabad kugu dhaca ama goormaa wax ku heli doonaan. Ammaan markaa ma haysta qofkaas, waayo Ilaahayna mar walba ammaan ku horreysiyey. Ibraahim, nabiyullaahi Ibraahim, rabbi ij'al haadha albalada aaminan, wuxuu ku duceeyey rabbi ow baladkan ka dhig ammaan. Marka hore waa Maka. Wuxuu leeyahay Ibraahim oo kale, ilaah waddankan baladkan aamin ka dhig, dadkiisana ku arsaaq midho. Wuxuu horreysiyey amnigii, kadib arsaaqdii iyo midhihii buu dhahay yimaadaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa ka baryey. Haddii ay jirto ammaan darro jirto, nololi ma jirto. Oo waxa weeye waana ta Ilaahay ugu gallad sheeganaya reer Maka, atcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Ilaahay baa ugu gallad sheegtay, ugu mana sheegtay reer Maka inuu quudiyey, gaajona ka quudiyey, ammaanna ka siiyey cabsidii. Hareerahoodoo dhan oo laysku cunayo oo laysku dilayo ayay iyagu ammaan ku noolaayeen, sidaa maanta inagu ayna ammaan ugu nool. Meel walbo hareereena way waxba ka dhacaya, dhibaataa ka taagan buqcaddeenu ku noolayba ammaana. Haddana dad badan baan war u hayn ama le maa lagu kala yaaco, maxaa meesha yaalla, edegbaana lagu xidhay, waana oodanahay. Ilaahu tan kala eri, dad badan baad maqlaysaa oo waxa weeye arrimaha ku hadlaya oo garan waayey nicmadan iyo galladan Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Inu ku mahadnaqo Ilaahay ugu shukra markaa garan waaye. Marka qofku hadduu ammaankaa ku nool yahay, wax ka maqani ma jiro. Meeshuu doonu ku gamayaa, wuxuu doonu helayaa, cunayaa, wuu soo shaqaysanay, xaabo soo gurayaa, beer falayaa, wax kala qabayaa, wuxuu cuno ma waayo, Ilaahay baa arsaaqdiisa markaa ugu talagalay. Man asbaxa minkum aaminan fii sirbi, mucaafan fii jasadi, jidhkiisu caafimaad qabo, oon xanuun ku taagnayn, wax curyaamiyo shaqo u diidana aanay hayn, kaasuna waxa weeye waa nicmada labaad ee Ilaahay qofka u siiyo, ammaankii caafimaadkii. Waa marka laga yimaado iimaankii ilaa inaan rumayno, labaad waxa noqonaya ammaanka, saddexaadna waxa noqonaya caafimaad inaad markaa hesho. Caafimaadka qofka waayey baa garanaya dhibaato ay ku timi,
qofka kala garan maayo. Nabiguna in badan buu yidhi, iqtanim khamsan qabla khams, warshan intaanay kusoo gaadhin shan ka faa'iidayso, sixataka qabla saqamik, intaad caafimaad qabto ka faa'iidaysaan xanuun ku aleelin ka faa'iidayso. Haddaad xanuunsato, cibaado badan ma qaban kartid, wax badan iyo ood soo kordhin kartaana ma jirto inaad xanuunka la daara dhacdo mooyaane. Bal nebigu sallallahu calayhi wasalama ilaahay in badan buu weydiisan jiray inuu badbaadiyo caafimaad. Mucaafadka aynu ka hadlaynaa waa jidhkaagu inuu caafimaad qabo. Dhibaatooyinka adduunkana ilaahay iyo aakhirada ilaahay inaa kaa badbaadiyo weeyaan taas. In badan buu ducadiisa ku jirta ku weelcelin jiray, allahuma inii asaluka alcafa walcaafiyata ayuu odhan jiray. Oo nebigu salaad buu markaa ugu dheeraaday. waxa uu yimi markaa adeerkii Cabaas ibn Cabdilmutalib ayaa nebiga u yimi sallallahu calayhi wasallam, wuxuu uhi yaa rasuulallah, rasuulkala, waxaad ii sheegtaa shay ilaahay aan wax ku weydiistoon ku baryo ama shay ilaahay aan weydiistay sheeg. wuxuu yidhi yaa Cabaas, is'al illaaha alcaafiya, ilaahay weydiiso caafiyad, inuu ku caafiyo, ku badbaadiyo xanuunna kaa badbaadiyo, fitanka iyo masaa'ibta adduunka ee diintaada baabi'inaysana kaa badbaadiyo, masaa'ibta kale adduunkana kaa badbaadiyo. waa wuxuu yidhi maalmaan ka maqnaaday, markaan maalmo badan ka maqnaaday baan ku noqday, waxaan ku yidhi yaa rasuulallah, waxaad ii sheegtaa waxaan ilaahay weydiisto. qaala wuxuu yidhi yaa Cabaas, yaa cama rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, cabaasow, adeerkii nebigaatay, adeerkii nebigow, waxaad ilaahay weydiisataa caafiyo weydiiso, inuu ku badbaadiyo weydiiso. bal waxay leeyihin culimmadu, marka iimaanka laga yimaado wax alle la weydiisto caafiyada ka sarreeya markaa ma jiro, inuu ilaahay ku badbaadiyo wax ka sarreeya ma jiro. waa sidaa daraadda qofku marka uu adkaarta akhriyo subaxii, adkaaru sabaaxi walmasaa, waxaa ku jirta allahuma inii asaluka alcaafiya fi dunyaa waalaakhira, ilaah waxaan ku weydiisanaya badbaado adduunya aakhiraba, allahuma inii asaluka alcafwa walcaafiyata fii diini, ilaah diintaydii badbaadi, wadunyaaya adduunkay badbaadi, wa maalii maalkaygay badbaadi, wa ahlii ahlkayga iyo caruurtaydii reerkii dadkaygay badbaadi, wastur cawraati ilaahay cawraadkayga astur, wa aamir rawcaati cabsiyaha oo dhan iyo argagaxayga ilaali. ducada qofku inuu akhriyo subixiina mar akhriyo, maalintiina mar akhriyo. bal culimada qaar baa qofku markuu guriga ka baxayo waa inuu yidhaahdo allahuma inii asaluka alcafwa walcaafiyata fi dunyaa waalaakhira, inuu ku celceliyo maalintaasoo dhan uu badbaadaya, dhibaatana markaa haleeli mayso ilaahay baa subxaana wa tacaala markaa ilaalinaya. ducooyinkaasuu nebigu akhriyi jiray sallallahu calayhi wasalam, ummadiisa iyo saxaabadana markaa u baray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. waxaa la doonayaa markaa inaguna inaynu arrintaa laasino inu barano. نقطة صدحات حديث كيف جرت وحوي عنده قوت يومي قف كايست مالي وحنو مال أمام بكون لي وعافمات قبا هل يوم حنو هايستا وانين انت ادون كي لصوت ودوب اللو ديبي ادون كي وانين انت لصوت ودوب اللو ديبي مكدقين ايو لم يدي يقول النبي صلى الله عليه وسلم وحكم قانينا ما تشيرو قف كمال انت وحنو هايستا بري الهي بوقتك oo ilaahay baa arsaaqdiisay. macnaha maaha inaad iska seexato, waad shaqo tegaysaa, waad dalbaysaa risqigii, laakiin waxa weeye waa inaad ogaataa in ilaahay wuxuu ku siiyey aad ku kalsoonaataa, oo aanad murugay cay iyo dhibaato aanad markaa gelin. waxaa jira dad isagoo guriga u yaalla saddexdii waqti haysta, bal bila wuxuu cuno ay u yaallaan, sharaabki u yaallo, wax waliba u yaallaan, haddana wuxuu soo toosaya isagoo cadhaysan, wuxuu seexanaya isagoo cadhaysan, wuxuu soo toosaya isagoo cadhaysan, wuxuu wax ka sheegaya qadarka alle. waxa weeye wuxuu u cadhoonayaa oo waxa weeye wax ka sheegaya nasiibkii qaybta ilaahay siiyey, wuxuu caayaa mujtamac iyo bulshada ku dhex nool yahay. meel baas baan taaganay, alla waxaan aynaa ma jirto, waxaasuu ku hadlayaa. kaas waxa weeye ilaahay nicmadiisii buu dafiray, ku shukrina qaa la yidhi, wa kum mina shaakiriin, ilaahay wuxuu yidhi waxaad ka mid noqotaan kuwa ilaahay ku shukriye. ee ilaahay u mahadnaqa markuu wax siiyo haba yaraadee, alxamdulillaah idhaah, ee ilaahay ugu mahadnaqa wuu kuu kordhinayaa. afa binicmatillaahi hum yajxaduun, nicmadii ilaahay buu waxa weeye ayuu dafiray kaas oo uu diiday. waa qofka ilaahay nicmadaas siiyey wuxuu kala hortagay markaa dafiraad iyo diidmo waa arrin markaa halis.
waana inagu badan tahay isagoo saddexdii waqti ay isto cunayo cabayo labisanaya wax walba la siinayo haduu shaqeeyo waayo wax walba waxa weeyo culay waa baba waxa weey meel basban la laayo deganayo caynkan oo xidhan adduunkii baan laga xidhan alla waxna ina ma jirto uma muuqdaan waxayoo nabiguna sallallahu alayhi wasallam wuxuu sheegay nolosha adduun waxa eeganaysa qofka ka hooseeya ayaa deegaysa qof baa jiraan isagu waxba maheen waxa cunay wax cabatoona iyo meel u seexdo kaas aad eegaysa markaas aad ilaahay ma naqis wixii la xidhiidha umuraa diinta waxa eegaysa qofka ka sareeya si aad ugu dayato diinta qofka ka sareeya la eega adduunkana qofka ka hooseeya la eega ذلك أن لا تزدروا نعمة الله عليكم تاسامدا ذلك أحرى أن لا تزدروا نعمة الله عليكم تاسامدا مرقات تاسام إنسان إن إذا يا ريسان نعمة إله إذن سيما يا ريسان إنسان مرقة مرقة وحوي إله سبحانه وتعالى نوم هذا نقنو إله إنه يدي سنة إنه نبد باديو لبعطان إنه قدر قاضو